shalay waxay lahayd 100,000 ka yar aniga layguma meherinayo balse maanta maxay leedahay ayadoo ku hayso war farxad la ay idin wada talow go'aankii shala wax miya iska soo bedelay mise go'aan hor leh ay wadataa balse aan wada daawano daawadayaal war farxad la inay hayaan dhamaan wiilashii aniyada ka jibaada koraan kuri 100,000 ka yar iguma orin kartaan maanta war farxad la inay hayaan maadaama uu age-kiina sii kordhiyo inta ka badan aan single si ahaan karin sanadkiina uu sii siyaadiyo oo 2022 la sii gaari rabo waxa rabaa horta 100,000 aan sheegay sanadkii hore ee waxa iga heeday wixii ka horeeyay hadda waan bedelay okay waxa tiri meherkii waa bedelay sababta aad ku bedeshay kuma wadiinino balse waxaan ka rabnaa hadda wixii aad ka dhigtay waa imisa meherkeygii waxaan go'aan ku gaaray inaan qiimo dhimis ku sameeyo 10% discount baa dhacaya walaalayaal la socda arintaas midda kale 2025 dil gaaro meherkeyga waa free 2030 dil gaarana ninkii guursada ana lacag ugu daraya ma fahanteen marka waxa sameeyeen sanadkan soo laga faa'iideystanayo 10% discount arintaas laga warhayo nimanka wiilasha Soomaaliyeed iimaan kala yihiin waxaan ku ogaaday maanta ku 100,000 haleegu mehersado maalintaas ugu dambeysay message xataa igu soo khaldama ila hadal iska daayay xataa iguma soo khaldama message boori waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed horta iimaanka ma la'an balse umana gafayo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh yani calaashan waa laga yaabaa qof fikir gooni inuu leeyahay ama fikir gooni inuu wato way dhici kartaa sida hadda gabadhan dhayso wiilasha Soomaaliyeed iimaankii laayihiin balse waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meherka ka dhigayo challenge ama ka dhigayo yani calaashan waxaan macquul ahayn waxaan leeyahay horta arrinkaas marka hore ka waantooba waan ogsoonahay inaa meherkiina adinka aad xaq u leedihiin xilliga aad rabtaan aad weydiisan kartaan seegaada balse waxaan leeyahay waxaana suurtagal ahayn aan maskaxda bilaadanka aan geli karin ka daaya yani waxaan u leeyahay laga yaabaa ninka Soomaaliyeed in uu sidoo reerkiisa uu ku dhisan lahaa uu ka fakarayo balse hadda hadii ku soo aado meher qaali muxuu yani calaashan muxuu soo bino qofkaas waxay danta bidaysaa inuu iska dhaafo oo faraha oo ka qaato balse waxaan leeyahay meherkiisa kale intuu ka yar yahay ayuu ka baraka badan yahay waa sida rasuulka kaleey sallallahu alayhi wasallam uu noo sheegay xilli waxa dhacday rasuulka intii uu noolaa gabarba wax lagu meheriyay kitaab quraani markaas wuxuu rasuulka kaleey sallallahu alayhi wasallam meherkiisa kale inta uu ka sii yar yahay ayuu ka sii baraka badan yahay waana run waana macquul yani calaashan marka waxa leeyahay dadka ku fakarayo inay meherka challenge u isticmaalaan meherka yani calaashan taban waxa dhici karta challenge ayko yani u leh labada qof markii bari isku dhacaan taban waxa iimaani hoosna laga wadatay hoosna waxa laga watay yani calaashan inay tahay challenge labada qof markii bari isku dhacaan waa sida dhacday bari waxa iimaani meherkii intaas ma yana challenge inaga taban markii si loo fiiriyo ninka yani calaashan khalad waa sida geystay hore u geystay bay ahayd balse hadhoodi maxay noqotay waxay noqotay hadhoodi arin yani calaashan isaga yani calaashan hadhoodi loo garhilayo as anoo sii fiirinayo ragga Soomaaliyeed waxa leeyahay meher ciyaar maahan wax lagu kaftamana maahan ka fiirsada kana yani calaashan iskana si fiican iskaga fiiriya arrinkaas maadaama gabdhaha Soomaaliyeed yani calaashan maalmahan inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ee meherka ay ka dhigeen challenge waxa leeyahay meherka raqiis ha laga dhigo maahan waxa leeyahay meherka wax macquul ah ha laga dhigo يعني علشان gabadha hadda waxay tiri yani علشان waxaan waayay markii dambe qof xataa SMS mise mobilka iga soo baxo dabcan way dhici hadii laga carro qof walba uu ka carro mise la isku ka sheego dabcan waxa leeyahay wax fiican maaha waxaas ya akhi billah alayk ka daaya wiil Soomaaliyeed oo hadda rabo inay guursadaan ka daaya dhalinta hadda soo kacayso oo yani علشان haddii ku rabtay inay ku haminayaan inay guursadaan